السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوانا إساي إدل كيمبا ميلكستو الجوكتان كسور دواذا مركلة يوميت كميدا برنامشة دينا مانتو إسنين تاريخ دوا سيديد يوتوبكا ديسمبر سنة كالباكوني يسدح يالباتن برنامش كان واكيل لباد وبرنامش كان إنو كسو أرورينو أخبارات كا مانتا إلا عاو وحيد عاي وبرنامج كاني في نمو وبرنامج كا اينو كفلا غينو وحيابها اقوى وين دعيسا عده لصور رافي هدوا برنامج كا وحان اذن كو وحيا دور قضب ومهيمة قضب كو وقوه الرئية برنامج كا وحان كفا قدي دورنا معلن كوين او ايران كدل بضي اني كعشتو عيال كيده وحو شاقي انانو دونين دقال انو لقلو ايران هدوا محاكينا شاكداس كور موسى شاقي مريكنكا هادالكاس هادابا إيران إيا أولاد إيدا أو إميكا لغا دعوون إيو سيدي وحو جران تفاصيلا إذي كاها يا عارتاس وعشو كالي آن برامشكا إذي كوسو قد بين دونا حوتيين تا أو قلبتا ويرار كو قاضي مركب لا شاقي إنو وذي كيميكاليس عربتي أو مقاشي إن مركب كيميكا سيدا بدا عص لغو ويراري اونا كو قرحي قاري سن بدلنا اي قبل كا ايمان لحي بركاسي كواشين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فيديو عصب او اسنا حدا لو لغسي باهي يي تلفزيون كا الجزيرة او كتائب القصابة سو سارين كي هربا كدران وحان ادين سو لغي دونا لنكيغا ايو ماشا اكدا ورسان اذيكا يابي دونا iyo general faiz duweyri oo isagu markaa sharaxi doona videogaas iyo wixii uu ku arkay safari remit waxay ka caawineysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamida kenya somalia uganda djibouti ethiopia sudan south sudan tanzania iyo turki qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online kula wanaagsan marka la xiyaartana daawanaysa meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijyadeena habeenimo oo aan caawa idin kugu hayo macluumaad aad u fara badan waa tahay barnaamijka waxaa noo soo socda qodobo muhiim ah waa mid la yaab lahaad arki doontaan oo ku saabsan markabka kiimikaliska ee la weeraray galabta ee badda cas ku sii deyn gaaray sunta iyo kiimikada soomaaliya iyo jabuuti iyo waxaasoo dhan uu soo gaari lahaa marka xaaladiisu halkee ku dambeysay maxaa lagu dhuftay halkee wax ka gaareen barnaamijka ayaan idinkugu hayaa waa idiin soo wadaa laakiin waxaan jeclaa intaanan barnaamijyada guda gelin dad badan baa isoo weydiiya qaar fariimo ii soo qora qaar toos iila soo xiriira waxay u weydiinayaan linkiga videoga nimankan yahuudda ah nagta lagu hayo ee aljaziira ay baahinayso oo aad soo dhigto xaggee ka helnaa hadda si kasta waa u sharaxay waxaan ku yidhi videoga markaa shido qaybta commentiska ku qoran aad i tuso marka video aan ka sameeyey youtubekayga sidaad arkaysaan waa youtubekayga sidaad u jeedaan marka barnaamijku socdo hoostiisa waxaa ku qoran ciwaanka barnaamijka kadib meel sawirkeegu saaran yahay oo ay ku qoran tahay nadaara show kadibna waxaa imaanaysaa meel commentis ku qoran tahay oo 517 fariimood ah marka meeshaas commentiska ku qoran tahay ayaad riixaysaa marka aad riixdo meeshii waxay isku bedelaysaa sidanay noqonaysaa marka meeshii markaa gudaha u soo gasho saanay noqonay maxaa soo baxaya linkiga videoga caawa ay soo direen alqasaam ee aljaziira waa kan marka qaybta buluuga oo hoosa ku dhufanaysa oo farta buluuga oo halkaas ku qoran ayaa ku dhufanaysa toos oo videogii kuu geynaya marka ma u baahna wax dhib badan maaha waa wax easy ah marka hore dhagaysa laakiin videoga ha iska aadin marka hore videogu wuxuu ku saabsan yahay aan kuu sharaxo dhagayso barnaamijka markaa dhammaysato tartiib u tag marka adoo xogtii haya ka bogsan videogu wuxuu ku saabsan yahay og ayaa aadaysaa dadka qaarna waxay ku leeyihiin markaa noo sheegtaba horaa ka aadnaa taa sax ma aha sababtu maadan fahminba videogu wuxuu ku saabsan yahay horta sharaxaadiisa
wuxuu yahay waxa laga wado waqtiga la soo diray sida uu yahay falanqeeyayaashu waxay ka sheegeen waxaas markaa dhuuxdo oo dhagaysato markaas kadib videoga barnaamijka markaa dhammaysato tartiib u aad marka dadka dad oo waxaa ku jira macnaha oo iyagu iska dad waaweyn ah waxaa la rabaa inay dadka la jooga dhallinyarada ay weydiiyaan ay dhahaan qaybta fariimaha barnaamijkan aan daawanayo waa halkee waa kan ku dhufo wuu ku dhufanayaa kadib videoga hal mar haddaa aragto waa wax easy ah marka mar walba anna waxaan leeyahay videoyada maadaama aynan soo gudbin karin oo idiin soo dayn karin laakiin waxaan rabaa dadka igu xiran ee daawadayaashayda ah inay waxa aan u sheegayno ay ka bogtaan aljaziiraba soo daynaysee si easya ku arki kartaa markaan kuu sharaxno kuu tarjunno kadib aad tartiibtaada halkaaga ku baashaal sida nimanka nagto loogu haya arag marka hawshaas marka sidaas waaye qofka aan awoodi karinna qofka kugu dhow ceeb maaha waxa kan ma garanayo ceeb maaha qofka kugu dhow weydii waxaa tiraa aaway qaybta fariimaha lagu qoro iga baar meesha linkiga ugu koreeya uuba ugu koreeyaa marka facebookana waa saasoo kale iyaguna youtubekana waa saasoo kale marka aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan u malaynayaa sharaxaad intaan ka badan dee ma la samayn karo marka qofku waa inuu caawin kale marka raadsadaa waayahay barnaamijka marka isla caawa waxaa soo baxay video haddaay barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idiin soo daayay video linkiga video ayaa idiin soo dhigay oo khatar ahaa gaari jiib ah oo la gubayo iyo taangi iyo wixii oo laysku daro qayladoodii yeerayso ayaa soo baxay laba saacadood kadib videogaas markay jasiira daysay kataa'ibul qasaam ayaa waxay soo saartay videogii ugu yaabka badnaa caawa ee intii dagaalka u socday 48 maalmood uu dagaalka socdaa dad badana horta ku wareersan dada waxay kuleeyihiin 73 waaye dagaalka labay u qaybiyeen warbaahinta dagaalka lugta ah waqtiga la bilaabay ee gaza ay soo galeen waa 48 ogaada kii kale 7 Oktoobar ka bilowday oo iyaga xamaas ay weerareen oo dadka ay kusoo kaxaysteen oo kusoo qafaasheen waxaas markii la isku daro waa 73 marka waa ilaa saas u fahamtaan 7-20 Oktoobar ayaa dagaalka lugta ah waxa uu ka bilowday gaza inta badan marka warbaahintu waxay tilmaamaan halkaasay tilmaamaan weerarka lugta ah markay soo galeen waa 48 ama 48 maanta ayay saasay u xisaabinayaan weerarka guudna waa 73 marka dad badanaa fariimaha iigu soo qoray shalay nadaara armay wax kaa qaldan yihiin 70 xoogaha la maraya ayay dhaheen marka saas inaa u kala fahamtaan waaye dagaalka iyo markay lugta kusoo galeena aan laga xisaabinayaa waaya marka waxaa leeyahay marka videogii ugu yaabka badnaa tan iyo markii ciidamada Israa'iil lugta ay kusoo galeen 48 maalmood intii video nagta lagu hayay kii ugu yaabka badnaa a caawa lasoo saaray waayahay marka waa la isweydiinaa videogan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore taangi waa la gubay wax kasta waa la gubay askar meel joogta bam waa lagu riday alyaasiin waa lagu dhuftay wixii oo dhan kan muxuu kaga duwan yahay la leeyahay kan marka wuxuu kaga duwan yahay videogu wuxuu ka hadlayaa kaamirad la joogta ciidanka Israa'iil oo duubaysa alqasaam jinni maa u shaqeeya jinnii maa usoo duubay arrinta lala yaabay waay moogtahay askartii oo meel taagan oo baabuurtii laga gubay qufaysa ka tarabiiladii baalkii makiinadihii dhulka qodaaya ee la gubay taangiyadii la gubay jiidanaya askartii dhimatay iyo kuwii dhaawac ahaa iyagoo isku duwaayo afkooda waa arkaysa videoga linkigaa soo dhigaya adigaa yaabaya askartii oo saas oo maaragtay la kor taagan kaamirada way kor taagantaha way duubaysaa kaamirada waxay la joogtaa ciidanka Israa'iil ee way duubaysaa marka askartii ku dhex jirtaa taangigii la duubaysa askarigii iga wareeg camal leedahay saanu leeyahay waa duubas marka waa la yaab marka General Faiza Duweri ayaa wax laga weydiiyey marka videogan yaabka leh ee Aljazeera ay sii deysay saacada ka hor waxaa la yiri marka videogan ka waran General Alduweri waa khabiir dhinaca militariga waa ninka Aljazeera ay aad uga wareysato dagaaladan waxa uu yiri labay mid tahay videoga markaan aragnay labay mid tahay ama 3
labada marka uu muhiimada uu ka soo qaatay wuxuu yiri askari ka tirsan Israa'iiliyiinta ayaa duubay oo u diray Hamas Kataib al-Qassam iyo Hamas u diray oo basaas u ah askarta ku dhex jira taas waa la dhihi karaa sababtoo ah kaamiradii way dul taagan tahay ninka wajigiisa ku aadinay askartii ka dhex baxaysa way sawiraysa hadii la dhira drone waa meel kor ma way la joogtaa video ugu arkaysa linkiga idii soo dhigaya taas waa mid midda labaad wuxuu yiri marka waxaa dhici karta askariga mobaylkiisa ku duubay inay Hamas dileen oo ay ka qaateen mobaylkii oo askartii ay dileen mobaylada ay ka qaateen qalabka inuu ka mid yahay oo ay meesha ka heleen videogan way dhici kartaa labadaas arrimoodba way dhici karaan marka dad kala marka jira oo si fanni ah wax u soo qora moogtahay oo fariimo soo raacilaayo general waxa ilowday leeyihiin jinniyo islaam ah jira oo meesha jihaad u tagay kula oo kaabirada inta u duuba Al-Qassam u gudbira marka videogaas waa videogii waxa lagu tilmaamay kii ugu yaabka badnaa tan iyo inta video ay soo dirayeen Kataib al-Qassam marka videogaas marka linkigiisa waa soo dhigayaa meeshii ka daawanaysaan halkaas ugu tagaysa adiga yaabi doona marka videoga soo daawato fadlan kadib commentiska noo soo celi ku soo qor halkeena saad u aragtay videoga inta qof oo videoga daawato saan ula socono oo linkiga aaday fadlan waa tagay waa ka helay waa soo arkay noo soo qora intaas waa mahadsantihiin aad iyo aad waayay sheekadaas marka wixii caawa video la soo bandhigay halkaabaynu kaga gudbaynaa arinta kale marka xiisaha leh ee caawa way noo soo socotaa oo ku saabsan markab kimikalis wada oo galabta ay weerareen kooxda Kataib al-Qassam waayay sheeko kala marka rabaa inaan bal barnaamijka idinkula socodsiiyo warar socday maalmahan qadar Mareykanka iyo Israa'iil inay wadamada Yurub ay ku shirayaan si loo dhameeyo waxa kan meesha ka hulcaya maxaabiistana Israa'iil si nabadgelyo loogu soo daayo warbaahinta cibriga marka warbaahinta yahuudda waxa la yiraahdaa warbaahinta cibriga luqadoodana waxa la yiraahdaa luqadda cibriga marka warbaahinta cibriga marka waxay sameeyeen waxay leeyihiin waxa jira wada hadallo dhexmaray hadda durbaba dhexmaray madaxa CIA-da Mareykanka iyo madaxa hay'adda sirdoonka Israa'iil Mossad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar waddan Yurub ay ku kulmeen haye haddana meeting weyna dhacaya bari ama bari dambe waxay ku kulmayaan waddan kale oo maaratay Yurub ku yaala ayay isku arkayaan intaysan marka kulankaas dhicin ka hor ayaa caawa saacadahan aynu idinla hadlayno ilaa waqti dambe waxa shiri doona golaha wasiirada Israa'iil qaybta dagaalada iyo waxa kan u qaabilsan shuruudi Hamas inay oofiyaan laga sugaa Hamas way diiday waxay tiri habad joojin dambe oo ku meel gaara ma jirto nimankan waa ka baxayaan Gaza hawsha saasay ku dhamaane ama wax kale ma jiro dadka la haysto waxbaan ku bedelaneyna tiraan ku bedelaneyna ma jirto marka sida laga yeelayo kulli qadar iyo Mareykan iyo Israa'iil sirdoonkeeda way soo arkeen waxba la isla soo meel dhigay marka nimankan Israa'iiliyiinta la rabaa madaxa adag ee wadaada ku sheega inay bal iyaguna arkaan sheekada meesha marayso oo ay go'aan ka soo saaraan hadaba marka xogtan waxaan ka helnay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee leeyahay Anadolu waxay leedahay warbaahinta cibriga waxa ay sheegeen in kulan Mareykanka Israa'iil iyo Qatar oo looga arinsanayo sidii la isu weydaarsan lahaa maxaabiista Hamas iyo Israa'iil la qaban doono marka warbixintu way sii socotay waxay leedahay warbaahinta cibriga maanta Isniin ah waxay sheegeen in kulan Mareykanka Israa'iil iyo Qatar ay ku yeelan doonaan caasimadda waddanka Poland ee Warsaw waxaana ay sheegeen in arintani ay marka kaga hadli doonaan sidii la isu weydaarsan lahaa maxaabiis cusub oo marka labada dhinac ay kala hayaan Tel Aviv iyo Hamas
oo reer Falastiin ah kanaalka 12 ee Israa'iil wuxuu sheegay in madaxa Muusad David Bayrank ninka liraado uu la kulmay durbaba raisul wasaaraha qadar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thani waxa sidoo kale kulanka goobjoog ka ahaa ninka madaxda u ah hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da William Paris waxayna isku arkeen caasimad oo wadamada Yurub ka tirsan waaye marka hawshaas halkaasi iyaduna ku nusan tahay oo ay maraysaa xaaladeeda waaye markabkii waa noo soo socdaa ogaada kiimikada iyo dhibankii carabta laa xawla walaa quwata ilaa billaa kuwaay ruuxka cabsi badanaa waa la yaabay xutiyintu caadi baa waayay marka waxaan galaynaa sheeko kale macallinka weyn waruu keenay caawa macallinka weyn wuxuu leeyahay iraanay dagaalkaaga ma rabi haye awlaadaada iga cisho dhibka ay ku hayaan gobolka ka joojiyade nimankan curodka xuutiga ugu darane nimankan badda cas ka qabo Israa'iil waa qaylisay midda kale nimankii Xisbullah jugjugay iska joojiyade nimankan saldhigyadeeda aan uga hoyan lahay Iraq iyo Suuriya oo iyaguna meelaha jooga ciyaalkaaga iga qabo si cadu afkiisa wuxuu uga sheegay macallinka weyn Iran dagaalkaaga ma rabiyo wallahi wallahi macallinka weyn waa yaabay wuxuu is leeyahay dhiiqadan haddii gasho Chinese iyo Ruush waa ka faa'iideysanayaan Carabta iyo waxa kan iyo gobolka dhan waa lagugu kaca maalinkii gobolkan laga bixiyana xaaladu waa xumaanaysaa marka sheekadu marka way waalan tahay Iran waxa soo kale looga shakisan yahay nuclear inay haysato moogto cabsidaasna way jirtaa iyadana waa laga baqayaa marka sheekada marka macallinka weyn waxa qortay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee leeyahay Sputnik waxa leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka Louis Austin waxa uu sheegay Mareykanka inuu ugu baaqayo Iran u fiirsada Iran ayuu ugu baaqayaa inay yareyso oo ay joojiso dhibaatooyinka ka jira gobolka bariga dhexe wasiirka difaaca Mareykanka Louis Austin ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku aanu hadda diyaar u ahayn aanu doonayn dagaal uu la galo Iran wuxuuna ugu baaqay inay Tahraan waxyaabaha ka jira gobolka bariga dhexe ay joojiso hadalkan marka wuxuu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay Israa'iil oo uu maanta booqasho ku tagay wuxuu ku celiyay Mareykanku ma doonayaan dagaal inay la galaan Iran oo marka dagaalkaasna uu dhibaatada gobolka uu sii kordhiyo waxa uu Austin sheegay in gobolka bariga dhexe dhibaatada ka jirtaahi ay xiriir la leedahay Iran taasoo marka aga chukuleyn ku sameeyneysa dadka degan gobolka oo dhan wuxuuna sheegay inay khatarta sii kordhayso oo marka arinta ku saabsan Israa'iil iyo Falastiin waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka maanta wuxuu sheegay in Louis Austin ninkii liraado uu leeyahay inay marka aanay doonayn Mareykanka Iran inay ka hor yimaadaan Iranna ay ka codsanayaan in kooxaha ay taageerto ay joojiyaan dhibaatada ay gobolka ka wadaan hadalkaas marka halkaasuu maray qodobka ugu dambeeya marka galayda oo aad u xiiso badan caawa oo ku saabsan xuutiga galabta dagaal ay qaadeen wayay marka waxaa leeyahay galabta weeraro ayay qaadeen cusub ee qoladan xuutiyiinta ah weeraradaas marka mid ugu halisanaa leh markab kiimika waday kiimikadu waa sun khatar ah Israa'iil oo Saudi malaha hub ma laga sameeyay warshadahooda ma isticmaalay lama yaqaan way u digeen digniinta koobaad meesha u socoto waa ognahay ka laabo uu diiday digniinta labaad rasaasa kor loogu riday uu diiday digniinta saddexaad hoo bariiska afka loo geliyay isagoo gab gab leh ayuu meesha ka baxay oo sunti fiir kaleeda markaasa carabti gobolka waxa la yiri dhibankii xuutiyiinta barkab sun waday oo kiimika ay gubay laa xawla walaa barka social media soo dhigay buugta carabta qosolka ka labeyna bugaas waxa la yiri nin carab ah bal fadhiya waxa la yiri reo dhibankii xuutiga maanta
وحاسس بين حاسس بين مركب كيميكا سنتيا مركب وحي سوء هذا سخليج كي يميل على الأردن لا حول ولا قوة إلا بالله وروح يا نجا قبتال إسكلي بركة نبور سوى بركة أيد تصور بحين لا يابل أو شيء كذا نجا قري تلفزيون كسعودي قال لي هاي اللي رادو العربية أيا قلبت وحى قري وربحين عجيبة وحولي هاي ويرر أيا لبرت المامات سدين مركب سدي كيميكو أو مريي بدا عص وحانا لا شيغي ان داوع لو جيستي مركبكا هدبا وربحينتا تلفزيونكا العربيه وي سي سوتي وخا ليهي كوخدا حوتيينتا ودنكا يمن ايا وخا اي ويرر عصب كو قادين باب المندب مركب مريي وحانا لا شيغي ان مركب كو دغالكا او مريكن كو ليهي او ليرادو يو اس اس كارني او كا جوابي codsi kaga yimid markabkaasi oo laga lahaa wadanka Norway waxa la sheegay shirkadda liraado Inventor Chemical Taxis oo Norway ay leedahay oo marka markabka iska lahayd inay marka cadeysay in markabkooda weerar lagu soo qaaday khasaarana uu markabka soo gaaray balse waxay sheegtay shirkadu weerarkaasi inaanu jirin cid daaqamkii ama dadkii la socday markabka ahaa oo wax dhibaato ay soo gaartay laakiin markabkii uu ka qararay goobta markuu ogaaday in macallinka weyn markabkiisa uusan waxba u tari karin oo nimankan nagta ku hayaan ayuu iska qararay isagoo dhinac ka fiishay ku hayo suuti daadiray markii arabta u caddeeyay markii arabta u caddeeyay waray xutigi badi kibiko ku weeraray aa waxa uu wala quwwati ku jiraa ayay dagaal billig sugaa oo bilay kuwaas waatay daawadeel barnaamijkii waa lagaynta sida aan hore idin kugu sheegay qaybta fariimaha waxaan idin soo dhigayaa videoga la yaab kale ee caawa dunida oo dhan ka sheekeynayso ee alqasaam ay soo saartay kamerada la joogta ciidanka Israa'iil ee duubaysa waa yaab aragtidaada marka daawato ku soo qor fariinta halkan saan u ogaado dad badan inay videogaas daawadeen oo macnaheedu linkigi ay la qabsadeen dadku saan u ogaado aad ayaan mahadsantihiin inta mar walba fariimaha soo qorto oo ku mahadsan yihiin inta like saarto barnaamijka oo share gareysana way ku mahadsan tahay inta uu ku cusub yahay YouTube kana subscribe ha saareen inta uu ku cusub yahay Facebook kana ha follow gareysteen si mar walba barnaamijadeena ay ula socdaan inta aan mar kale barnaamijka lamid ku kulmayno nabadgelyo.